ايوه لا قالاي كورن هدي انا اسك سومير سنه انت نو ساعه كا دهي هرتي اي نوله نو ساعه كدب وحي نوله معلومات انو بسو نقن سم سموره ده كوب بيس تو ماركس تام با كو سو نقن سا هي ميشان وان كا يابي معلومات مو يعني تو كلام ما هيستا ما صورن سبقل شير بي سو علينيا نو كلا واتي لو اقاني اسكول ويل بوي دح جوجتا عمر والبيضا وحدكتو مداشو وانا معلومات ماتسك ما هبل ايوه تام معلومات سو نقن سي وحن كو ويديي ما دو هاي نو درتي ها waxay noo dirtay Lenis ay ku tiri inta xisadda ka soo shaqeey ama aad ka shaqeeyseen iyo imikaay rabta nahablaay naagan isha horan waan ka qashnay bal cid kale ka qashnay noo soo eeg way weena diidayaan hablaay maanta ma in ka qashi karna maanta oo kaliya way maanta xumaan soo akhirsan hay kaalayga qasha dhamaantiinba aniga wax dhibaato ay kuma hayso ega kuwi naaga wax dhiganaya iska dhigayna macluumaad iska raadinaya aan waliyada qofa jeclayn na waxa macluumaad iska raadinaya ma jirto leen isbay dirtay baa leeyahay kala soo dhaqso kala qor dhaqso damir ma lihiida dhaqso na kala ay qora la waynu baaneyna bal hablaay oo rubuugii no soo qaado soo dhaqsaan ka gaadhinay intayna imanay hablaay dhaqdhaqaaq joojiyan wax ka qortay na dhaqdhaqaaq joojiyan kuudi na yaa xamma maqalsin miya kurkaaga weyniga hor qaad aan wax ka qortay ma kaliya baa wax qoran masa soo naga wax qashan noo banaa wax ka qoranay na qoro waxay qoratun dadku qoran haa dadka aan cunayso ayaan ardayda maxad ku hortaagantiin aad huuriseen naag waliba safkaaga fadhiisa dhaqdhaqaaq hay waxaan imaanta ku mashquulsanayeen imaarkayan ba kayu ashar ku ino mareeyey kan ilaa imikeenay arkeen waxaan u malaynayaa inay imika qorayaan layniski yaraayeen u diray maanta waxaa samaysaa mid walaba idinkin ka mid ay kaalay tus layniskaagii ayay sabad uga shaqaysay dhulka dhigaan eegay na waa maxay waxaan qortay waxaan waa maxay waa maxay falkan qalqaloocsan ma ii akhri kartaa naya fariisa waxaan ka saxbo meesha male ta kale ku igtay kale waxay waxaan inaagaan qorayaan maanta dhaw waxaan indhigay aad garan laadi idin naadugna waxaad kitaabka ka dhigsantay keen oo soo hor dhig banaan eega waxaad ka shaqaysay na waa maxay ardayda isku mid ii madii akhri kartaa adigu adiga ugu darane sad waxa lagu dhufanayaa sad waxa lagu dhufanayaa macalin waa runta lama ba akhri karayaba subar mar dambaan isku dayay sadu waxa lagu dhufanayaa ayaahe balaayadana wax ka qoranay waxa sameysa kaalay macallimada daba akhri waadiga xariifada iska dhigay ay ku horanina gabadhi yareeda usbeed beed ka wada daba koobiyeen dhamaan timba dhaqsaaduguna banaanka ay tag ayaa ta ku xigtay soo ka adiguna banaanka eega waxa qortay inaad hablaan kale ka dugantay ee soo dhig adiguna hanku eega bal sidaad wax qortay iyo sidaad wax u soo gudbisay waantii iyo kalaan leesme bedelay gabadhi yareen maanta timiday ayaa la qashay adiguna baxo banaanka ugu sug ni maanta diikarkayga ka inayaan banu malaynaya orati kale adiguna soo kacan ku eegay bal waxa soo qortay ee maxad la garidaysaa sidii qasaalada xumaatay dhaqso buugaaga dhulka dhig kaliiba adiguna waxbad qorini sooniga kartay inaad waxba qorin sidii kuwi kale uun bax adiguna raac kuwi kale maantii banaanka ay fadhiyay maanta xiisada soo gelisid ma jirtay waa maxay macallimadan maalintii aan soo oranay waxba qorisiin waxba dadka u sharxisiin waa maxay waxaan inagu sameeyay nahablaayo maxaad isla cunaysaa kolayba gabadhaana waxba garanay ayaad noo tilmaadaan wax ka qishnay haddaan maadiga wax garanay haddaad wax garanaysid maalug arko macluumaadda yarna inagun baybayna eegataa hablaayo waa runteed waa inaan macluumaadda meel iska saarno iminka maamulada haday banaanka inagu aragto wayna aryaysaa waayahay maxaa samaynaa aynama rumaysanay maxaa aan ku hadalna aniga ayan garanaya waxaan dhigaynaa fikrad hadhowtoonana maamulka ayaanu tegaynaa wax walbana waanu sheegaynaa way waan ogolahay laakiin waxay ugu daran haddii la igu raa macluumaadka ku cadee inaguna aan khaldannahay na iskama dhigayno inaan khaldannahay waxaan iska dhiginay naaga ay gumaysato oo mar walba nafta ku xidhay ee idinku ma yiraacaysin qof walba biyo indhaha iska kasii shub marka maamulaha tagayno waxaan in ku riyo dhana sameeyaa hablo maxay ku dhacay macluumaad ayaa waxin soo dirtay
أفر دانا وحبال لو مادري كريه بلاي شاقة محاين كدعي قال هكا وحنو يماني سيدان وغا عبانوه معلمات مادسكا وين كديدي معلمات دسكا عبانيسي ولي جيمار عرق كلاس كين تاليك يو سكول كين تاليك بعيد كعبانيسا هدبانا كا عبانينا يقوى اي كباقنا يوحي نيسلي وين دليسا لكن عناقو ما انتو حربناينا نانك عبصون بايهي ايغو يارح الله اللي ورتينا نو حربتين ودنا نكيراني معلن موقتي هدو طولي إني نقب صنيسو أدوكو أجيرو واحد ربتيد ويديسو ناقو نهال كان أيانكو قسو قينا وايا أنيقا أجيريا اي اسكاسي فريس تبالمانت وايا معلمات على قصو عبتي أهلين هبلايو معلمات في أنا أيا ضحيدي أرديد محاهد قسم ميسي معلن أنيقا أيا يسيراف رافني إمي كان واحد ربع إنا أنيقو أرنتي هجاجي إمي هجاجين كريا ها أورد أدوك هجاجي ولا صاحبية غنك هي ها مامول كايا ديكو صدرتين إذن كو لوجيا وحد قرتين صماء دمان تيبا أود قبر يارو مسكينة عادك إيغتين أي معلن مامول كا سؤال نوي ديسو نوكو تري سداي سداد سمحيكو دعادي أنا قنوة نوكو غاجوا يبني نابين تيغتا صودي ديكو لها مامول كمان توردن يدا أيا نغسو صارتا غلاسكي أفرتينو بكا كالايا إقاب أياني مارينا ياي بلايو ما يترين كرتاي قابتو ده انتا واحدك ايو مايا معاليم ماانتو دان ايان عشر قريه وحانان كعب صونايا انا ايشاب تبالفتانا وحكو ترنايا وايهي ايادو جيسك ده هبلايا ده كلايانو درسانايا كاوران هبلايا ادوغا ده دي سميزيد انا دي ترس مايا معاليم انوغو قبداها وحانو ترنايا مجرتو هلو طولانا الفدوشو ده كبحين ادوو معاليم كل دوز محانو صانايا انا قو ميل والبوين حانو نيسا idinka waxa baa rabaaba in meel walba in jabto ee kasoo ka caawarta kuraaskiina maxayn dhaxdhigay kuraastan mid ka mid ah naagahanna waxbay intirineysa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nayaadiga maxaa ku reebay dhaqso ku darsan dhaqsaban ku guuri alla anigu macaliman soo sheegin hablaayi ayaa soo sheegtay waxaan oodan noogu wacnayday in macalin kalideed 9 10 كوبية طبعاً، لابية طبعاً، صدحية طبعاً. شاكاني مانتو، انتا عايكونا ماتي، آدي آد باني انكا جمهد عاليني يا سدفي عن اي النولوس عدين المرول بنوحي سينسين وحيابها انصودي غينو. حانان آدي آد انكا جمهد عاليني يا سدفي عن المرول بنوغور نيسين هروس عدا دمانتين ربدان كريم.